دوقة مجالة المقدشو مدن عبد الرحمن عمر عثمان نيجن يريسو أي أقل كادلو دوسي حمر مع صوت سودوين أوسم بي وفدي وهو قابل يو وزير كارمها دي بدا دولو دالك إلتريا عثمان محمد صالح وحان مناصبة داني قبجوكا ها قدوميها برلمان كقلا شعبك سوماليا رئيس الوزارة كحيانك دالك وزير يحلبانا كتلسان دولو دو سوماليا سراكيش عيلمة دا قلب كسيدا فنانين يقايباه كالدوني بلشدا قابطة مناصبة دا كدع يسيا يوحا لوسو بندقي سوغان كالدوان او لغو موجين يتقيمها إلاد هاي ودنيا دا يهور مركة حلقان كجرة دالك قدوميها قبل كابنادرة نضوق مقالة مقدشو مدني عبد الرحمن عمر عثمان او مناصبة دا كهدلي ايا شاقي ان وفدية دا هيرك عالمي اي سو قاري يا عاصمة دا اي تسال او تحاي نباد دا يهور مركة سعودة مامولك قبل كابنادر او رنتي قوات ليا مقع الشعبك قبل كابنادر يا عاصمة دا با وحشرفوها ان عاوة هلكن ان نقلسو قيب قشان عاش شرفتن ان وان اغدن لهن ان aan tusno martida sharafta leh ee labadan cashaba joogtay magaalada Muqdisho Usmaan Salah Maxamed waa rugcada waa nin arimaha Soomaaliya aad u yaqaan ee halkana horey u yimid ee labada casho uu joogayna uu arkay sida Soomaaliya ay horumar u gaareysay maalin walba iyo sida Soomaaliya mar walba uga gaantahay in deegaanka geeska Afrika uu noqdo mid nabad ah dhamaan dalalka deganna ay ku nool yihiin nabad iyo barbar iyo barwaaqo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea Usmaan Maxamed Salah ayaa xusay in horumar iyo xasilooni muuqato ay ka jirto xilligan Soomaaliya first of all I am coming back to this city after maybe more than 20 years I have been to this city since in 1993, just for 3 or 4 months. And now, when I compare that time and this time, Mogadishu is very peaceful. Wazir Kuhiri, waxaan ku faraxsanahay inaan xamar ku soo noqdo 20 sano kadib. wuxuu yiri xamartii aan berigaas arkay 1993 oo aan 2-3 bilood joogay iyo xamarta maanta waxay aad bay u kala duwan yihiin waxay muujinaysaa nabadii iyo xasiloonidii inay ku soo noqotay magaalada xamar wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda soomaaliya mudane axmed ciise cawad ayaa ku amaanay maamulka gobolka banaadir isbeddelada wanaagsan ee caasimadda ka muuqda waxa calaamad u tahay marka ugu horeysa engineer yariisow inkastoo uu yahay nin istiis jeclayn inuu haddana yahay hogaamiye fiican oo barnaamijyo cajiib ah diyaarin kara ka sokow maamulka magaalada iyo horumarintiisa waxay tusaale u tahay oo kaleeto in nabaddii iyo xasiloonidii ay ku soo noqotay magaalada xamar meel ay ka dhacayso fan oo heese lagu alifayo oo xikmad badan sidii tii caawa dhageysanay lagu soo bandhigayo waxay muujinaysaa in dagaalkii colaadihii iyo cabsidii laga soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed qadar waxa uu munaasabadda ka sheegay in iskaashi wanaagsan uu ka dhexeeyo soomaaliya iyo eritrea si fiican baa wafdigeenna ay u soo dhoweeyeen innagana sidii si leeg baynu wafdigeenna wafdiga eritrea u soo dhoweynay taasaa tusaysa walaaltinimada qotada dheer iyo saaxiibtinimada iyo isku xidhnaanshaha aynu sii adkayno mudane wasiir madaxweyne afowargi iyo shacbiga reer eritrea naga gaarsii salaan diiran نور سعيد تاليل SNTV مقالة مقدشو